ariso yaraduku uyaye kalayuno hoy kugala labta wanku ugaglaye armad gaa aliyo ilagu kursada godala amarabo raci gaba adwalbe gidigo odablaha gari laga axushay adiganku ugu iye kalay guri igale nin ragedlo oganon weligaygo abayo gesiganara adintiray garalewanante hariyey ra ku daba agunayn jaranaadi ito karabaxi ey gabdhe gesi shana haflaho guri laala hadhiso gacma furan hoy jacayl kagalaagu gudo ku daba agunayn jaranaadi ito karabaxi ey gabdhe gesi shana haflaho guri laala hadhiso gacma furan hoy jacayl kagalaagu gudo uxsaniyo gaaf waxaanku ugu tuumi sagagiyo oo garbiyo una goobo holka noogo kalgacayla aan gudhay ongaboobe ayninbaan ku hayaan aguyaal ambageesiyo uxsaniyo gaaf waxaanku ugu tuumi sagagiyo oo garbiyo una goobo holka noogo kalgacayla aan gudhay ongaboobe ayninbaan ku hayaan aguyaal ambageesiyo yanga hariyey ra ku daba agunayn jaranaadi ito karabaxi ey gabdhe gesi shana haflaho guri laala hadhiso gacma furan hoy jacayl kagalaagu gudo yanga hariyey ra ku daba agunayn jaranaadi ito karabaxi ey gabdhe gesi shana haflaho guri laala hadhiso gacma furan